بسم الله الرحمن الرحيم waxa ku jira laba senior minister minister maxamuud dirir geedi oo ha wasiirki gaadiidka iyo transport ka marna dhaqanka imi kana ah ee ninka madaxda ka xafiiska wadamada tiriska iyo igan waxa kale oo ku jira ambassador burhan oo hore u haysan xafiiskaas joogay imi kana xafiis cusub loo magacaabay oo afrikada bariga ee waxa sidoo ku jira ambassador shamsuddin oo han jiray wasiir ku xigeenka macdanta marka waxay ka soo qayb galeen halkan iyadoo runtii ay yihiin kulkad eegto in xiriirka ay la leeyihiin dalalka deriska ah ninkii ugu darajada sareeyay oo ah maxamuud dirir geedi